بسم الله الرحمن الرحيم ادي ادي سلامتين مركوره مانتا اه احد سجال يطبعن كبش ديسمبر لبدكم كوي لباتن مدحوينها الدولة دي هرشبالة مضاني علي قود لابي حسين ايا مانتا شر قدومي كولان كتتبعد لها ايقلاها حكومة الدولة دي هرشبالة مدحوينها ايا شركة قلاها حكومة ايا مانتا واربحين اوغرد قيستي وسيردة وساردها كولوميسيقة ايا غيرات كبدة وسيركة وساردة وحبرشدة وسيركة وساردة غرغاركا ايا مارينة مسيبوينكا ايا وسيركة وساردة شغادة ايا شغالها واربحين تان اولي حريرتا ان wasaaraduhu saddexdi bilood ba ay soo gudbiyaan warbixinta ay ururiyeen golaha ayayna maanta la wadaageen macluumaadka ay soo gudbiyeen sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dawladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhuftay deegaanada iyo degmooyinka dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen sidoo kale kulanka maanta golaha xukuumadda dawladda Hirshabeelle wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyay sharciga ciidanka booliska dawladda Hirshabeelle waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro todobaadka soo socda haddii Ilaahay yiraahdo qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgallo ballaaran oo xalay laga sameeyay magaalada Johor caasimadda dawladda Hirshabeelle oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dawladda Hirshabeelle shirkana inta ayuu ku saabsanaa idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.